madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad aad u ballaaran oo lagu soo bandhigayey abuugga warjire kaasi uu qoray wariye Axmed Saciid Cige. Khalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa. Habeenkii xalay tolo hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buugga warjira oo qoray wariyaha caanka ah Axmed Saciid Cige oo 40-kiisana ugu dambeeyay warbaahinta ku soo jiray, isla markaasina buuggani ku soo ururiyay waayihiisii shaqo iyo sidoo kale sooyaalkii taariikheed ee muddadaasi uu saxaafadda ku soo dhex jiray. Munaasabadanina waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Shire Saydhici, gudoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee u cidiya wadani, aqoonyahan, waxgarad, waayeel, dhalinyaro iyo mudan iyo marti sharaf kale oo si weyn u dhuganayay munaasabadani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga warjire saxaafi sare Axmed Saciid Cige iyo qaar ka mid ah iyagu dadkii soo akhriyay buuggani. Waxaan yidhaahdeen qof walibana waxa uu dalka gashado ayuu ka helaa, weligay maalinna kuma aaseexan, maalinna kuma fikirin in aan qof dhibo ama qof aan u eexdo. Taasun bay ahayd Cali Khaliifa maalintii saacdeer ee aad tiri waan toos ii soo gelinaysaa nimankan aamini maayo anigu yahay, aan toos ku soo gelinaysaa. Haddaan tiraado tiri meeshaas Jamaal baa fadhiya, waa maalin qoladii qaran mar allaaliya marka ay ku kululaato ban dhaqaano qolada siyaasiyiinta saxaafadda ku soo cara markay kursiga fadhiisaana habeen dhawada la wareysanay waxay dhahdaa waa aan xidhno kawr inkastoo aan waa ka nabadgay laba jeerna waa la isu dayay lakin labadiina ilaahay u naxariistay maxamed sakadi dubad ayaa igu wada ka saxsaya kawr mar diyaaradaa soo maraysay meel airport aan jirtaa oo hursiday oo ku socotay Puntland waa inay soo sheegtaa waa la qabtay qolo nabad sugidda ah ayaa igu joojisay anigii sacadi goobaha u socday dadkaasi lagu joojiyey raad markan toos baan u sheegay BBC do dadka markaas leh hal qabto hal xiro kawr waa askarti waa tiro kawr naga qabato saqadi baan ku dhufto saa aan taas jirta amar cadin bixiyo oo roob balan qabale oo saxsan yahay diyaaradana aan anaga xalinay buugga waxaan ugu talagalay inay ka faa'iideystaan marka ugu horsato saxaafadda oo qaababka anigu aan isticmaalayo kooda qorayni in aanu laga fogaado fitno warkana aad sidaa doonto aad ku heli karto oo in haddii aad cid ka weydo aad cid kale aad ka heli karto meel kale aad ka heli karto. Buugga horta waa laba qaybood ka kooban yahay. Guud ahaan qaybta koowaad waa waayaragnimo saxaafadeed oo 40 sano gaarsiisay oo Axmed Saciid Cige uu soo maray. Qaybta labaad waxa weeyaan shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee uu wareystay ama taariikh nololeedka wax ka qoray oo iyaguna gaaraya dhow iyo 80 qof gaaraya. Dhankoodayna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina si weyn u hambaliyay qoraaga buuggani gudoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro Ucid, Injineer Faisal Cali Waraabe aanay tilmaameen Axmed Saciid Cige uu door firfircoon ka soo qaatay dhanka warbaahinta, isla markaasina ahaa wariye dhexdhexaad intii uu ka shaqaynayay laanta afka BBC-da. Runtii Axmed ninkii bilwaasi ahaa inuu diblomaasi ahaana waxaan aada ugu garanayaa doodii uu naga qaadayay saddexda musharax xilligii doorashada, sida ardaydu noo maamulayay iyo brotokolka noo maamulayay wuxuu ahaa brotokolka loogu talagalay in diblomaasiyadda lagu maamulo dadka. Maxamed, in badan horta buuggiisu waa dee waa taariikho waa witness mashnaamilkan witness la yaaw karo maxaad u soo joogtay miina baa weyn waanaba u baahan yahay in la faafiyo. Horta anigu boqol baan iibsanayaa ajaal ilaah inshaallah tacaala. Ugu dambeyntiina munaasabadaasi daafurka buugga warjira waxaa soo afmeeray madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Shire Saydhici. Anigu ku dhayduna aan intaan ku jiray muddada siyaasadda runtii oon islahay muddooyinka soo gashay siyaasadda waqti aan soo gaadhay heer qaran iyo heer iyo marti waqti aan gobol joogayba ayaan islahay intaa la socotay ama dhegaysigiisa uu matalaya Soomaaliland wariye Soomaaliland matalaya ahaa runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa runtii inuu xus qor weyn. Fantastic Somali Cable TV Hargeysa.